kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guud ahaan tiinba meel kasta oo caalamka nagala socotaan halkan waa shabakada caalamiga ah Runag News daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aanu ku soo qaadan doono sida magaalada Hargeysa iyo suuqyada looga dareemayo diyaar garowga shacabka ugu jiraan ciidda barakeysan ee ciidal fidirga suuqa weyn ee waahan ayaa suuqa taxadirkan aad mashquul uga iyadoo la dareemayo sida ay dadweynuhu ugu diyaar garoobayaan munaasabada ciidda barakeysan ee ciidal fidirga suuqyada magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan dad badan looga dareemayo diyaar garowga ciidda barakeysan ee ciidal fidirga iyadoo ay dadweynuhu mashquul ku yihiin inay iibsadaan badeecado kala duwan ugu diyaar garoobayaan munaasabada ciidda hadaba shabakada Runag News ay waxay barnaamijkan idin ka soo diyaarisay sida ay dadweynaha magaalada Hargeysa ugu diyaar garoobayaan ciidda fidirga iyadoo aanu la kulanay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada suuqa waahan ee magaalada Hargeysa dadweynaha ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa aanu la kulanay ayaa waxaan wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo lahada sida ay dadweynuhu ugu diyaar garoobayaan munaasabada ciidda barakeysan ee ciidda fidirga oo maalmaha soo socota fudin ugu soo haysa alxamdulillah aad iyo aad buu fiicantahay aad iyo aad inkastay dadkii aanay sanadkan lacag haysan aad iyo aad baan mahadsantahay kaasi daawadayaal wuxuu ahaa mid ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqa waahan ee magaalada Hargeysa kaasoo aan wax ka weydiinayna dareenkiisa ku wajahan suuqa iibsiga walaal markii hore magacaan u sheegay salaam raabile salaam bal waxaad ka warantahay meherada iyo bals dadweynuhu si ugu diyaar garoobayaan in ciidda barakeysan ciidda fidirga haddaan ka warramo xaaladda meherada suuqa waahan aad iyo aad ayay ciidana u soo dhaweysay aadna way u socotaa si fiican baan u ciidaynaa balaad ka warantaa suuqa sanadkan dhaqdhaqaaqiisu ilaa heerkuu gaarsiisan yahay dadka waxay ibsigu si diyaar garowga howlaha ballan naga faafay naga irsay inta badan marka tobanka dambe rabaanta gaadho waxa weeyaan in suuqa aad u dharaaqo marka waxa weeyaan imkana wax soo beegmay bishii oo la qaatay iyo suuqa ku beegmay tobankii dambe aad marka u dharaaqiisu aad u fiican yahay sanadkan alaabtaad iibinaysaan bal ka waran sixirkeeda iyo dadweynuhu sida u iibsanayaan sixirka aad u yar qaali oo yar sarreeya maadaama uu maxaa ku dhahay kaargoodii iyo marka ku isqaban waayo waxa marka ay qaadan sixirka suuqa ayaa dumarka ugu yar cabanayaan laakiin insha allah waxaan rajaynayaa inaan soo dib caqiiqeymo intan dambe marka sixirka qaaliga in dadweynaha saameyn ma ku yeeshoodo malinsayo wax iibsigoodii hoos mood dhigay haa ilaa aad ku yeelanayaa laakiin inta qaalibka ku jabana way helaan dumarku ku qaalan way helaan marka inta qaalaysta jabana ka jaban baysta wali daawadayaal waxaanu ku gudajinaa barnaamijkan ku soo qaadanaynay sida magaalada Hargeysa loogu diyaar garoobayay ciidda barakeysan ee ciidal fidirga haatan waxaan ku sugnay suuqa weyn ee waahan ee magaalada Hargeysa kaas oo aan u kuurgalayno bal sida ay dadweynuhu ugu diyaar garoobayaan ciidal fidirga haatan waxaan taaganay mid ka mid ah meheradaha suuqa waahan kaas oo si weyn meheradiisu ay uga qayb qaadanayso u diyaar garoowga ay dadku ugu jiraan ciidda barakeysan ee ciidal fidirga haatan waxaan la taaganahay mid ka mid ah dadweynaha iyagu gacmahooda ku iibinaya alaabaha ay dadweynuhu u baahan yihiin kana qayb qaadanaya u diyaar garoowga ciidda ciidal fidirga in bal marka hore magacaaga noo sheeg marka hore magacaaga waxa la yidhahdaa Fuusi Carab Xirsi Fuusi bal ka waran in alaabtan aad iibinaysay iyo si dadweynuhu kaaga iibsanayaan iyo doorkan u diyaar garoowga ciidda u diyaar garoowga ciidda dadkan aad bay u diyaar garoobeen iyadoo bishaaradii dowladda la qaatay dadkii dabadda wax ka sugeenay loo soo diray dadweynuhuna aad tiro badan waxay iibsanayaan isku beegmeen ciidda fadligeedii iyo bishaarooyinkii la qaatay marka waran adiga waxaad tahay qof socodka ku iibinaya oo alaabtii iibinaya oo dhan gacmaha ku haysta marka waran adiga si wax lagaaga iibsanayo dadweynuhu aad iyo aad ba wax laga iibsadaa si fiicanna meheradeedu way ugu socotaa maalintiina lacag fiican waan ka helaa hay mid weyday in hadaan suuqa ku diyo meel aad fariisato oo aad alaabtan ku iibiso meel aan fariisto dawladdii baan ogoleyn oo bilicda magaalada diidan in meelaha la fariisto meelihii la fariisinayay dabadana loo diiday weli meel rasmi ah u fariisanana weli ma hayno wala magacayga markii hore waxa la yiraahdaa maxamed amiin baa la yiraahdaa maxamed amiin waxa nooga warantaa bal suuqa iyo habka wax loo iibsanayo iyo suuqa dhaqdhaqaaqiisa wallahi suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad buu wanaagsan yahay inkastoo dadka ay doorkan xidmooda sidii hore in sicirku kaga yara kulul yahay dadka waxa ka sicirka ka yara cabanay mooy aad buu laaysi wanaagsan yahay dadku iibsanayaan macnaha dadkii qurbeyd dibadda ka yimid ee wadanka soo xaga baxay ayaa joogo aad buu wax loo iibsanayaa in waxa sheegta xagga sicirka doorkan mii ka qaalisantay rabadaani hore in xagga sicirka marka la eego aduu ahaa marka loo eego dadkeena iyo dakhligeena marka loo eego ha way oo dadkeenii baa lacagtiiba iyo waxaan islaahayn marigii
تتؤاد بدك حاجة غير عبنا يعني. الواحد كمان ترى رمضان تن ير رمضان يهورة فرق جود حياة. والله رمضان تن ير رمضان ده ور فرق قوي بود حياة. رمضان تن رمضان قبوا بيا هاي ده شو قبوا لسه كشيء رمضان ده ور هالك بلا تنبك كده عشرين وكل لا تني أد يا أد بي رمضان قبوا ته. الواحد كمان ترى مهرد هذا جناح سيا. إن تدوينها يوسف حكي جيب سنين يعني يرتقى قيده. والله أنا عمر رمضان مهرد هاي جو مهرد أد يا أد مهرد وهذا كسر ومهرد وين عروب برش الله هذا تؤد يا أد ولا تسمع نجيب سنين. أبو مصر. inta soo xulku soo koobay barnaamijkan uu ku soo qaadanay sida suuqada magaalada Hargeysa loogu diyaar garoobay ciidda barakeysanay ciidda Fidirga barnaamijkan mid la mid ah inta ku mintoona Ibrahim Cabdiraxmaan Qasim iyo Cabdirsaaq Goodnuur idinkaga tagaya sidaas inuu midgaliyo